الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ساك وحن رواه الكان دور قضب إن أن كدوبه مر بن توفيق يبغلع حليدان أن وين صحافتك الله لكن ما ندو إن وحي وكلفي وحير أو كدعي هول كدعي بغلع ساك إن هلنا وحي وكلفي من كميديها كالي ومد الدمان سلام تواجد سلام سلام بعد جيت دور قضب من كالي قضب ككواد إذا عدد ذلكر أو نكه الله أو عن باريي إذا عدد ذلكر أو نكه الله أو عن باريي عن بارين تا وحكة شران ما شران ذلكر والي يغانا إذا عدد وحكة شران هذا اللوكال أو وحي ربان كوه الله كمد معها وحقيقة بك هذا الشهر وحد دليلها ذلكر أنك إذن الله الله إنا أيها وحن نقيني guriyaha hayagii iyo ceeshii aanu buqalooc kulahayn dad guriyihii ma aanu sheegan waxaanu sheeganay oo ma sawir ka qaadeen guriyaha aan kulahayn buqalooc iyo ceeshii aanu kulahayn iyo xoolihii cabaya guriyahaas iyo ceesha iyo deegaanka anagu aan deganahay waa waxay ka mid yihiin 4 kilometir bay isu jiraan iyada oo tawfiq waxay ka mid yihiin xaafad tawfiq ka mid weey تامرك أنت أوجده منك هالكلمان ليه منك سوحو شاكتي وحان إلى هاي النوع قدرن أود إلى هنمو شاكتي وهو يرب غلوع يهرس يدين وضع يو شري يو غري وين غري وين أن أننا إسكله بوير إلى هاي دول كلها مه أننا ندتشي ما أرن إلى هذا ندتشي قريه وحان كل هاي isaga waxaan ugu gudbayaa warkiisa ma rabo inaan dadka caayo dib ha u fiirsadaan leeyahay Soomaaliya min lixdan gaaray ama konton gaaray ama toddobaatan gaaray waxay soo madhay waa ogyahay kuwii isxasuuqayay baa maanta goosha ku wada jiifa qof walbana waxa uu sameeyay taariikhdu waa qoraysaa ninkaasna waxaan ugu gudbayaa warkiisa reer sheekhna wax uguma yaal dirna wax u dhimimayo من كأول كيس أنا أنت أسان وجود بيا وحن لا يعي إلى هنا هو طولت كيانو ملك إله باله قفكو وهي إلى هاي ملك الشيء أو أما عيل أما بير أما بوري وكو بوكوي يالن كرا أنت أمور يهاي لبن متر ولا ديانا وكوي يالن كرا من كاسو رب بدن بفير شيخ وأوسو تشيدي وهو أوسو تشيدي دير كلي وحمي يالين بغلاه ميش اللي يراهدو عمر محمود عبد عيسى من كل يراهو حلديد باكو حبارا قرينا واو قدسين وركاس مركو قارو وحيول ونغنيا آذن مهد يحرسي آذن وحيكو حبالين غرهار داي قرية براغنا واكوليين وحيول ونغنيسا من كاوركي سمرك وحان وقد بيا أنك وحن وقد بيا ما يفير توفيق شيخ الله وحقوق من ميو من كاسي وحبا أنا وانت عبد درين ميو waxaan diidanay in carabkay wacayiga leexdo waxaan u gudbayaa deegaanka anigu xaqiiq baan ka hadlayaa xaqiiq waxaan ahayn runtana waa la gaarayaa nimanka reer tawfiq oo tawfiq degani meesha la yiraahdo buqalooc guriye ku leeyihiin ceelo waa ku leeyihiin soo jireenna waa yihiin deganaa guryaha reer sheekh ceesha iyo guryaha iyo ay ku leeyihiin waxay ka tirsan yihiin حافظ توفيق كم دوية أفر كيلومتر بوجودة فير شيخ قرية كليهين دفير ما إنه شيئاً لما إنه قرية هذا هدا يرى عن قرية يبو فير توفيق كم ما هنا كديد ما إنه بغلا أنت أسان وجود بيا واحد فير شيخ شيئاً ما إنه دلت روح عن مجي إنه قرية يجي وكو على اللي يعيش يدي ومد الصومالي عندنا لما أن مرخانتي كتاي سوتشرين ما إنا نهاي بغلا أنت أسان وجود بيا وعصوار هير سلامة هير سلامة degan laga qabto waxa ugu horeeyay baraagta xasan la yiraahdo oo qowlalaweyna walaalahayo baraagtaas oo qodob bay u yimaadeen ragii baraagta lahaa meeshaan aan degayna allah uu naxariisto ragii yiri degay yiraahdeen waa soo dhaweynay iyadana waxaan uga gudbayaa warka ma rabo inaan ku dheeraado waa wada deganahay
intoo sheegan meena hir salaame intayada damaaciga ah dibteeday leedahay ee hanaga daayeen eeldanana soo haray waa la wada joogay laba kun iyo lixdii WFB baa macaawina keentay ha la qaybsadaa la yidhi dadka degan ha la tira koobo saddex meelood baa laga dhigay meel waxaa noqday reer sheikh iyo rag cumar maxamuud oo joogay laba meeloodna waxaa noqday ragga reer tawfiiqa iyadana waxaan leeyahay waa wada degannahay ceeldanaane intayada ha ka daayeen xaqiraadda aan degannaho annagu annagaale oran mayo dhulka ilaah baa leh soomaaliduna waa wada degtaa intooda sheegan mayne oo isuma quura inaan idhaahno ceeldhanaa keliga yaa degane ha naga daayeen baan leeyahay dadka u hadlayaa ha ka tanaasuleen annagaa gaar u degan intaa markaan intaa uga gudbo waxaan hadalkayga ku soo khatimayaa anigu waxaan ahay boqolloo ninkii anoo dhaawaca reer sheikh oo reer samantar iyo reer maxamed caagana waxaa la rabaa qofka caqliga lehi taariikhda inuu qoro ee uusan ka tegin qofkaan nibcay oo riix waxaa ka fiican inaad taariikhda xasuusan tahay iyada oo intay rag iska laayeen suldaankii suldaan cabdimadooba dhiikar la dhacay ninkii cumar maxamuud oo waday hadda waa xaadir suldaankiina waa joogaa markii afar iyo labaatan saac xabaddaa reer tawfiiqan dhagaysanaynay inaan odayaashii deegaanka iyo baabuurtii iyo ciidankii annagoo weliba ka baqayna walaalaha iyo reer nabcaalo markaa xurgufi naga dhexaysay oo meesha deganaa annagoo xaqdhowrayna kana baqayna inaanu inta dhex gallo geeska soka istaagnay reer maxamed caagana nidhi walaalayaalow maxay idin taraysaa xabaddaa walaalihiin isla dhacaysaanin inaanu ugu yaraan saddex saac baryaynay inaanu soo raray inaanu hadda ragga boqolloo guryaha ka dhistay aan ka soo raray guryahoodii reer maxamed caagane hadda weli waa fiiqan yihiin afar waaqo markhaanti iyadaa u noqonaysa inaan soo dejinay walaalahay ahaayeen qaar culimadiiyo tawfiiq lafteeda dejinay walaalahayay ahaayeen haddeeray walaalahayay yihiin daris baan nahay xidid baan nahay eel baan nahay waxaan qodobka u taabanayaa ninka ereyga uu ku celceliyey oo idaacaddana ku cambaaraynayo boqolloo maalintaa aanu keenayna reer maxamed caagane oo ragga hadda guryaha ugu badan ka dhistay boqolloo aan soo dejinaynay walaalnimo iyo ehelnimo iyo xabaddooda aan kala badbaadinayno baan u soo degsanayn waxaan ku khatimayaa hadalkayga waa ka leenahay haddeerna malihi waxaan ku khatimayaa ninka la yidhaahdo boqolloo heshiis baanu ka lahayn reer maxamed caagane inay xabadi ka caagan tahay oo sida aan u wada degannahay nabadgeliyo aan ku deganaano annagoo cahdigaa ilaalinayna xeradii ciidanku ku lahaa qorihaar daaye toddoba beri baan ka shaqaynaynay ciidanka qorihaar daaye in laga soo raro oo tawfiiq la keeno cahdi ilaahay baanu lahayn cabdullaahi aadan guray baa isugu kaaya dambeeyey nimaan wada hadallo oo yidhaahda cahdi ilaahay weeye inaan boqolloo xabadi ka dhicin walaalayaalow reer sheikhow xabadda boqollooceed ciddii bilowday oo riday hebel baa bilaabay oran maye kiiskeeda aynu saarro yaan cid aan lahayn la saarin haddana raalli kama nihin maxasti inay boqolloo ka maqan tahay guryaha qaybtooday leeyihiin annaguna qaybtayada iyo ceeshayadaanu leenahay waxaan uga baxayaa hadalka iska dhiciya reer sheikhow cidda leh hadalka ku khatintay ilaa boqolloo iyo heris iyo ceeldhanaane dir guryahoodii iyo ceeshoodii iyo dhulkoodii laga dhaco oo awood aan kaga dhacno oo annagu aan sheeganno annagaalehe wax nabadaynayaan la gelin ciddaa haddaa raalli ka tihiinna haddee ilaahay idinka soo ururiyo haddii aynaan raalli ka ahaynna iska dhiciya waa idin salaamayaa in allaale intii warkaygu soo gaaro idaacadaha annagu idaacadaha ninkaasu ka hadlay eedayn mayno waxaa la yidhi ninku hadduu waxaan jiri sheegayo waxbuu isku xoqaa hal idaac waan naqaanaa hadda saddex baan ka dhagaystay idaacadood ragga ka ah magaciisigana kurti waa isnaqaanaa soomaali waa dad wada dhashay eedayn mayno nin baa u tegay warbixin buu u dhiibay waa sii daayeen ka fiirsada ummadda soomaaliyeedoo warka daljir soo gaarayo daljir
guriyaha iyagii cadeyn cidii u rabta iyo ceelka iyagii baanu keenay in la cambaareeyo oo la eedeeyo ilaahayna raalli kama aha annaguna raalli ka noqon mayno waana idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu